markii iyagu dugsiga sare wali ku jira oo dhamaynin ayaa habeen habeenada kamida saaxiibkii ayaa walaalkii dibadda ka imanaya dadtana inankii iyo inantii asxaabtii intii gruubka ahayd buu casuumaya ninku halkaas uu inanta ka arkaya uu jeclaanaya dabeetana inankii wuu la xidhiidhaya wuxuu odhanayaa inantan waxla wixii aad u baahan tahay soo sheego inantan ayiga baxa maadaama inantan quruxda badan adigu aanad hayn karin isaguna markuu fikiro niyadiisa inaanu waxna haynin inanta inaanu wada karin ninkan inaynu qurbaha u diri karo jacaylkaad banaanada dhigtay buuri maran saartay ee aad baadi weeye nin kale beesa kaga qaaday kashaydaad ku beernayd wax badan waan bedelayaaye mar haddaan bilaash kula noqdiyo baashashiyo muunad ama shay la baayo cusiduu bacad la weyn yaallo mar haddaan badeeciyo ahaa weel bushqadi goyso ana waan ka baxay heysihii barta weeyaan qisada gabaygaasi wuxuu ku yimi uun wiil iyo gabadh is jeclaayo oo wiilkii uun laa ka doortay kabacdi markii ay guur ku heshiiyeen in uu isaga usoo baxay nin iyada kala wareega isagana uu aanba bixiyo suu qurbaha u aado markaa sababtaasay ka curatay inuu ninkaasi inantaa lacag ka doortay sheekadu waxay ku bilaabmaysaa inankiiyo inantu arday weeyaan iskuul bay wada dhigtaan kabacdi waxay ku heshiinayaan intaanay jaamacad gelin markay dugsi sare ka baxaan in ay isguursadaan markii iyagoo dugsigii sare weli ku jira oon dhammaynin ayaa habeen habeenada kamida saaxiibkii ayaa walaalkii dibadda ka imanaya dadtana inankiiyo inantii asxaabtii intii gruubka ahayd buu casuumaya ninku halkaas uu inanta ka arkaya uu jeclaanaya dabeetana inankii wuu la xidhiidhaya wuxuu odhanayaa inantan waxla wixii aad u baahan tahay soo sheego inantan ayiga baxa maadaama inantan quruxda badan adigu aanad hayn karin isaguna markuu fikiro niyadiisa inaanu waxna haynin inanta inaanu wada karin ninkan inaynu qurbaha u diri karo halkaas kusoo go-aaminaya markaa ma ka helaya sheekadaasoo haa saasuu ku ambabaxayaaba dabeetana ninkii qurbaha ka yimi ba inantii guursanaya inantu marka hore ma oga way waayeysaa meel u maray meel kasta blog buu ka saarayaa dadtana wuu tegayaa waa u tahriibay baa laga dhaadhicinaya muddo markii de ay raadiso ay weydo reerkuina inaankani kasoo doontay la yidhaahdo ninkii noo keen de ninkii xagee ka keenaysa way ku qasbantay inaa ninkii lala rabay guursato kabacdi ninkii bay guursanaysaa muddo iyadoo ilmo haysatay kadib ayay ogaanaysaaba inuu ninkani sheekada ka dambeeyey dadtana sababtaasaa keentay inay gabaygana saa ku curto marka waa qiso dhab oo adiga ay waa qiso dhab haa waa qiso dhab anigay la wadaagtay bal maxay oranaysaa gabaygaas muxuu oranaya wuxuu oranayaa markii aan jacayl baaxad weyn ugu bushaareeyey ee aan wadnaha baal ku qoray beerka agihiisa haddii uu kalgacalku i baray baasha qaban waayey uu bardoodankiiyo xiisihii bila ku soo koobay ballanqaadadiisii hadduu been ka wada yeelay waan u beer nuglaadeeye hadduu buurta sare fuulay qalbi baahan awgii hadduu baanan kari waayey uu bogsiinadii aan ka sugay bilo ku iidaamay busayl aan u qabo aawadii uma bukoodeene ruuxaan u bogay buu ahaa barashadiisii si kastuu quluubta u barkado badi jacaylkiisu oo uu xanuun iyo ibaday murugo sii baahday mar haddaanu ila baashirayn beegsimaad ma leh marka waa tii horoon bay ka hadlaysaa dee siduu iila waday mar hadduu wixiiba ka baxay deme waxaa sheegaysaaba iminka tusaale ahaan oo kale marka qofka bini-aadamkii wax badan wanaaga sameeyo in lagu xusho la yidhaahdo wanaagii badnaa baan kugu xeerinaya yaa way fiican tahay marka qaar mar haddaanu ila baashirayn beegsimaad ma lehe anna waan bogsanayaa waktina way isbedelayaay oo waan ka baxayaa dhibtiiyo baylahdaan qabo bashar duunida yimi iyo naflaha biladka ciideenna wixii boqoro wiil iyo barbaar beeshayadan joogay adigay bashiirow naftani kaa badhgarataaye biligtaada aragay indhuhu ila basaaseene bu-da dhaayahayga iyo qalbiga waad ku baridaaye inkastoon baraadli-i ku jiray baabka noloshaada oonan is ogeyn badeh oonad beyd kalgacal iyaga furin buuga naxariista beryo hore wanaagaad fashaan biiriyaa weliye baashaad jirtaa buu qalbigu ii barbaryaaye xaqiiqada barhkeeda una arkaan boodh ku qariyaaye haddii aan baxnaanada mar hore kaga bogsoon waayey inaan baawar yeeshaa marbay igu bannaanayde waa inaan beryada eebahay kaga badbaadaaye bismillaahi waa inaan idhaa boqol kunoo jeer bismillaahi waana idhaahdaa boqol kunoo jeer wuu buray intii aan lahaa bil jacaylkiiye waxaad baylah ila eegatiyo baabi iyo hooga ee aad badhaadhahaygii mar qura bohol ku sii daysay anigoo bid qaba maalintaad buurta iga tuurtay
وهليوغا عن قبيب الشدة وما بلابنين عدنا ما أوجين دينا من كاسرة بحد كي يمر بيحس مودين بقى يو حديقة كتال شيء نقابله برشة السدوية هدا برسمات قرنو إي باهن دون تي هدا باقي أهاي نولة قلبي جيجا عاد بارته باب تي سد ملك تعال خد بنانا دلك تي بوري مران سارتي إعد بادي ويان نكلا بسكة كقاطي كشيء ذات كبرنا يروح بدن وين بدل يعي مر هدا بلا شغل نقضية باش الشيء منط أما شيء لبعي عسدو بعد لوين يالو مر هدا بدي عياها ويل بش قدي جويسو أنا وانك بحيسيه برتويان يعني.